maanta video waxaan u tusin doonaa qof kasta sida uu gurigiisa ugu sameysan karo maskara ama bahash sanka looga xirto cudurka oo sanka lagu daboosho. Waxaan u baahnaan doontaa gabal mara ah ama fanaanad iyo laastiig iyo sheega dumarka ay timaha ku dabtaan, dharka dhulka dhig meel simanna saar, laab dhinaca kore kadib hoos u laab qaybta hoose. Waxaad u baahnaan doontaa inaad la laabto sare iyo hoose qaybtii kale mar kale inaad ku celisid. Waxaa soo qaadataa laastiga ama xariga ay dumarka timaha ku xirtaan, u kala bixi labada dhinac iyo labada qayb isku keen. Waxaad u jiidi kartaa hal dhinac oo dharka ah dhinaca kale haddii ay dheerta. Soo qabso maaska, iskuna fiiri oo isku day. Waxaad samaysay maas laga sameeyey maro. Fadlan xiro markasta oo aad gurigaada ka baxayso. Markasta oo aad xirato maaska ama maskaradada, waa inaad ku dhaqdaa biyo kulul iyo saabuun si aad u disho wax kastoo cudur ah oo laga yaabo inay kaasoo raaxeen bannaanka. Videogana waxaa responsor gareeyey ama soo qabanqaabiyey hay'adda Restoring Intelligent oo ka howlgasha magaalada Omaha, Nebraska. Waad ku mahadsantihiin dhageysan dhageysateen. Qof kastana waa inuu sidaas u kale u samaystaa. Fadlan, salaamu calaykum.